السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أسعدتي إذا شرفتي قيمة غايبة سود واد ومسكين كي مسكين عاوي أظن برتين برامج الطيلة ملغول بالدنيا على ذلك جبتي سود واد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ملغول بقى جبتين وعلي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته سود واد أسعدتي إذا قيمة ملغول بقى جبتين وعلي ومسكين كي مسكين عاوي هذا برتين برنامج شفتي من اول بعد جبتين هذا افرتين وعن الله هاي الله يني فضي افركينا نبض يبروقك وافرا انكم مره وراء افرنا جبوتي قوليت لما من اول بعد جبتين وعن الله. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته من اول بعد جبتين اسعدتي اذا قيمه هاي غايه برد وعن الله هاي افور وانا اكسن انتي افرتنا الهي عافمات ككلا سو صدنا الله نجارسيو. وعليكم السلام ورحمه الله تعالى وبركاته. وركي ودن بي اي ان لو داغي مدحوينها جمهوريه الفدرالك الصوماليه مدنا محمد عبد الله فرماجو ايا لا كلمي دغيسا دلك كونغا وربحينا اي ان كغا هيا وحيابي كودا هادلين مدحوينها او شير جرايد قبطي مركي اي سو دمهستين وحيابي اي كودا هادلين أيام وربحين إن كذا هي السود هذا من أول بعد جبتين وحن لي يا هاي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إن ورك مجال هذا مقدشو لسول الحمر أيوة حبك مجران إذا عد جوب جو وحيابه هي ببون نصو بابور تتجني كذا إملاه جو وحيابه هر تجني كهرواي مقال هرواي يس إن والي دك ماذا عبد العزيز دك ماذا كارن واحد يباتها كمجرو إن تبع إذا ماذا dufaan ayaa ku sugan oo tignikadoodii iyo wata baabuurtooda dagaalka waa amni. Dadku suxuurtooda karsanayaan wax dhibaato kama jirto. Idaacadda shabaab ee Andrew ee goobjoog Andrewga lagu sheegay waa goobjoog oo rarka oo shabaab ka dhaxalaan. Dadku waa inay wax bartaan wax fahmaan. Idaacadaha shabaab Mareykankii iyo ciidamada gorgor ayaa baabacshay xarumihii waaweynaa idaacadda اندروس الشباب يا لهي. لكن اذا عد الشباب هضايقني بروا اندرو جوبجو وحاسكالي سناتر كتر سن اغل كسري وهبر قدر وريح عج سليمانا وبشر بروغالي اللي هذا نكاس عيالي وانا اذا عد الشباب وشغي ذك انت برك انت ابابل كقبيل انت وحيابه يسوق بنيان اليهين ابابل ايو دفوسيو يتغنكو وبين baabuurta iyo dadka ay soo bandhigeen muuqaalo hor waaye. Waxaan rabaa bulshada gobolka Banaadirina uga digo waxyaabahaasi abaabulka iyo beenta iyo barakicinta idaacadda goobjoog ee Andrew ee shabaabka ee senator ka tirsan aqalka baarlamaanka Soomaaliya uu leeyahay. Idaacaddaasi waa idaacadda magaalada Muqdisho dhibaatada ugu weyn ku haysa. Dhowr marna ciidamadu niisa way xirtay laakiin lama soo afjarin. waxaa la rabaa idaacadda in iyada dhan baa albaabada la iskugu laabo. Idaacadda barakicinta abaabulka sawiradii horo beena tignika beena ninka hadduu run sheegay muxuu tignikada intuu har istaago iyo ciidanka iskugu masuur waay mararkayga si fiican udhigis waxyaabaha caawan aan ka murmanno waxeed. Idaacadda goobjoog muuqaalada ay soo duubtay cunuga hadduuba tegay meesha oo uu sax tahay muxuu tignikada iskula masuur waay. Qarnaka ciidamada duufaan inta agistaagana in soo duubana ciidamada gorgor in soo duubana bal warkeyga si fiican u dhigayso bal warkeyga si fiican u dhigayso. Waxay rabaan dadka inay barakiciyaan, waxay rabaan dadka inay qaxiyaan, waxay rabaan inay dadka Soomaaliyeed barakicin iyo abaabul ay mar walba ay ku celiyaan. Laakiin waxay ii sheegayaa waxba kama jirto, waxay ii sheegayaa waxba kama jirto, waxba kama jirto. Waa kicin iyo barakicin iyo qalqal siyaasadeed ay magaalada Muqdisho ka hayaan. Mar warkeyga si fiican u dhigayso magaalada waa degantahay Kaaraan iyo degmada Cabdicasiis. Intaba dhalinyaradeenii saaxiibaday Fariniska ayaa ka buuxa wax dhibaata ama ay leeyihiin ciidamo meel xirtay iyo midna ma jir gudoomiye. Laakiin magaalada waxaan ku arkanaa ciidamada dowladda loo yaqaano duufaan oo xaafadaha iyo wadooyinka waaweyn maraya si nabadan ku maraya dadkana salaamaya oo dhoola cadaynaya. Daasi wax kale oo ka jira ma jirto. Idaacadda goobjoog
محوها مجيسي ما صلات أذوا فقي عبد الرحمن عبد الشكور علي قرح انت وحي قريان وحيابه بين ابوره او ددك لو بركه اني مقالده نوع عاصة اذا عضها سومالي كيبل شبيل يونيفرسال مقريان من التبنيان لكن ان انت جد لي استاغ مقال اسك صدوب ليرادو اباب ولا صعد اباب ولا صعد كاراني عبد العزيز نن كان قوسن اجستاغين عيدمده ددك قفك اقونتره وفهم كلام مقال كانوا صحيح انه بين انا من الغل كلا ادر مرك يدي انا من الغل كلا هدي لا صراحه ددك وا فاهميه واحد قري كلام مرك وركيغي سي في عون دغيس بل وركيغا سي في عون دغيس وحان ربا ددك الصوماليات يداونايا فيرسانايا انا الى ارمها سي مغالده مقديشو واخا كما جيران مغالده مقديشو حل مد لي كجيرتي وحا كجيرا أبابولك أضياشة يشيرك مقالة مقدشة ووزك السهور جيدان باشا هوي ما انتو حالي مدلوت وحينا كهالي نشيرك مقالة مقدشة لشيقي إن أبقال يمدلوت يكو قبانيان وين بينيين وحي وحكو وين ما نحلي بان نضا إيو سراكيشة إيو دوخ مقالة مقدشة وباشا هبرقد الإكاميتاي وحي شير جلاء يتكو قبتين مقالة مقدشة وحينا الشيقين إن مقالة aan dhibaato iyo qalqal lagu abuuri karin marka waxa iska soo horjeeda waa shir oo dadka dowladnimada raba iyo nimanka raba dadka inay barakiciyaan oo qabiil iyo qurun iyo bilqo iyo guri la qabsado iyo had dadkii aad isla guriyahooda marka dibaal raba in dabaqyada loo qabsado ma fahmin awl sara la qabsan jiray oo guri filaa la qabsan jiray hadda dabaqay rabaan inay qabsadaan laakiin ma soconas waxaan leeyahay galmudugu inay baahan galmudugu tagay bulurkiga dhis galmudugu inay baahan galmudugu tagay nurkiga si faa'iido u dhigiso adar galmudug ayaa dhibaato ka taaganto bacaad weyn shabaab qabsaday ee waa meeshii salaamankii eerki isku dilayeen iyadana magaciyadu waa ii gooyay meel magaciyadu sidoo kale bacaad weyn oo kale magac sidaas oo kale lahayd ee xanan buure iyakana isku dilayaan mar walba isku xabadeenayaan ee taasa u baahan inaa wax ka qabatiino dadkiina barakacaya u tagtiin muqdisho madaxweyne ay ku kalsoon yihiin shacabka gobolka Banaadir ee odayaal iyo ganacsato iyo saraakiil gobolka Banaadir u dhalatay ku kalsoon yihiin haday ahaan lahayd Cumar Finish Cali Yare Fahad Yaasin Farxan Qaroole muxuu ahaa Ra'iisul Wasaare Roble bal warkeyga si fiican u dhageyso bal warkeyga si fiican u dhageyso saraakiisha Duufaan Waran Harmad Gorgor Danab Xooga Wadaniyiinta Booliiska intaba waa dhalinyarada u dhalatay gobolka Banaadir waxayna diyaar u yihiin inay qarankooda daafacdaan murukii dhiis waxay wacad ku mareen ceebtii ciidanka Soomaaliyeed u geysay Jirjoon inay ciidanka Soomaaliyeed mar dambe ka dhigeen ceebtii ugu xumayd abid soo marta waa nin 4 sano darajadii gaashaalo sare ku gaaray oo aqoon iyo tayo iyo meelo aan soo marin loo magacaabay sharaftii ciidanka booliska Soomaaliyeed ku ciyaaray maantana caasimadii ummadda Soomaaliyeed ee ku tiigsanaysay in dadkan ay odayaan oo adduunka la tartamaan inuu qabiil iyo qurun dib ugu celiyo yiri warshadihii iyo baashii shir kale ayaan shir kale wuxuu moodaa waagii Mooryaanta ay joogi jirtay Mooryaanta aniga imaaderaday ahaa oo aderaday dhalayn waagii joori jireen moodaa ader maanta maata degan maata hooyooyini masaakiina degan bal warkeyga si fiican u dhageysta mana dhacso in meeshaasi qabiil ka dhacdo waxaan rabaa inaan marka inii sheego shirkii madaxweyne maxamed abdullahi farmaajo dhigiisa kongo u la yeeshay madaxweyne maxamed abdullahi farmaajo wuxuu u mahad celiyay madaxweynaha African Union ee ah maanta madaxweynaha kongo wuxuu hambalyo uga waday shacabka soomaaliyeed inay ku taageersan yihiin kongo horumarka iyo dhaqaalaha iyo maanta magacaystaan inay yihiin Afrika madaxweynahoodii ayuu hambalyo uga waday shacabka Soomaaliyeed wuxuu madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo ka warbixiyay dowladdiisa iyo shacabkiisa horumarka ay gaareen haddii ahaan lahayn dhinaca dhaqaalaha haddii ahaan lahayn kobcinta dhaqaalaha haddii ahaan lahayn deen cafinta haddii ahaan lahayn dhisidda ciidanka haday ahaan lahayn dib u dhiska qaxootiga
madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo wuxuu aad ugu dheeraaday waxqabadkii dowladdiisa, wuxuu kaloo ammaanay horumarka congo ay kusii socoto. Congo iyo soomaaliya meelo badan ayay iskaga mid yihiin dhinaca dhaqaalaha iyo dhinaca fallaagada dagaalada burburka. Wuxuu uga mahadceliyey tallaabada ay qaadeen congo iyo horumarka ay kusii tallaabsanayaan, iyo shacabka congo inuu nabad iyo xasilooni ugu baaqay madaxweynehen. Malwalkayga dhegeyso, madaxweynehen wuxuu halkaasi u tegey shacabka soomaaliyeedna aan rabaa inaan arrintaasi aan si fiican ugu faahfaahiyo. Wuxuu halkaasi u tegey inuu la kulmo ma aha madaxweynaha kenya waxyaabaha la isdhexmarayo, ma aha inuu madaxweynaheena kala hadlay doorashooyinka dalkeenna, oo wallahi inaan been nii sheegin, xogta ugu dambeysa ayaan inla wadaagaya. Madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo casuumaad uu ka helay madaxweynaha congo, taas uu rabo inuu madaxweyneheena qabiir ka qaato 4 sano uu dalka maamulayay. Waxyaaba miidiyaha laga sheegayna ayaa jirta oo labada madaxweyne ku dhex maray aqalka madaxtooyada African Union ee ku taala wadanka congo, magaalada la yiraahdo Kingisimme, magaalada oo magaca noocaas lahayd uu madaxweyneheena tegey. Oo halkaas kula kulmay dhiggiisa, wuxuu soo arkay horumarka ka jira dalka congo, wuxuu ugu baaqay in dadka congo ay ka shaqeeyaan nabadda iyo horumarka. Labada dan waxay ahaayeen isbarasho iyo xiriirkii hore in dib loosoo celiyo. Waxay ahayd 30 sano ka bacdi madaxweyneheena inuu dib ugu noqdo wadanka congo. Madaxdii iyo wasiiradii dalka congo aad ayay uga mahadceliyeen madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo aqbalaadii uu aqbalay inuu yimaado congo, oo madaxweynaha ku bogaadiyey shaqada congo ku tallaabsatay. Maanta ay gaartay inay noqoto african madaxweynaha africa. Waa muhiim in dalka marka uu meel fiican gaaro la horumariyo. Madaxweyneheena wuxuu sheegay in dowladdeenna meesha u fiicnayd ay marayso. Markaan u noqdo madaxweynaha congo, wuxuu aada uga mahadceliyey madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo oo dalka soomaaliya wax badan ka qabtay, haddii ahaan lahayd dhaqaalaha, amniga, la dagaalanka shabaab, waxbarashada, deyn cafinta, waxyaabaha la ysugu yimid oo ay dadku ama labada madaxweyne ay ka wada hadleen ama adduunka oo dhan laga daawanayay waxay ahayd shirkii jaraa'idii qabteen labada dalna iskaga mahadcelinayeen. Intaas wax dheera ma jiro. Waxyaabaha la isla dhexmarayo ee laleeyahay madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo la kulmaya dhiggiisa kenya, oo isagana beri inuu gaaro laga yaabo, madaxweynaha dalka masar laga yaabaa inuu gaaro, ra-iisul wasaaraha ethoobiya, halkaasi wararka la isla dhexmarayo in madax badan ay halkaas gaari doonto, laakiin uusan jirin shir african union ah uusan jirin, laakiin halkaas ah in looga mahadceliyo guusha ay gaartay congo, oo iyadana dhibaato badan, dagaalo badan, fallaago ka dilaacday, maantana horumar la taaban kara ay ku tawaabsatay. Rorkayga sifa aan u dhegeyso marka nimanka baraha bulshada qora ama idaacadaha shabaabka ama goobjoog waxyaabahay qorayaan waa been in madaxweynaha uu kala hadlay doorashooyinka soomaaliya, uu baryay madaxweynaha congo, uu yidhi soomaaliya kaalay wax igala qabo. Waa been, labada dal calaaqaad fiican ayay kala saxiixdeen. Aad arki doontiin marka uu madaxweyneheena soo dhoofayo, heshiisi ayaa dhex maray labada dal inay iska kaashan doonaan dhinaca dhaqaalaha, xiriirka labada dal tanna ay noqon doonto middii ugu horreysay laga yaabo madaxweynaha congo inta uu xilkaayo inuu booqasho ku imaan doono caalamiya magaalada muqdisho. Marka madaxweyneheena wuxuu ku tallaabsaday horumar iyo barwaaqo. Maanta in soomaaliya la aaminsan yahay, african union ay aaminsan yihiin in madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo soomaaliya maanta meesha joogta ka dhaqaajiyey, dowlad awood leh, ciidankeedii dhismay, aad arkeyseen in madaxweynaha uu african union uga mahadceliyey la dagaalanka argagixisada, oo uu ku ammaanay african union in soomaaliya aada u gacan qabatay, ciidamadoodana ay aad soomaaliya ay naftooda ugu hureen. Madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo hadaladiisii iyo luuqadiisii uu ku hadlayay waad arkaysa inuu conference ay ka muuqatay geesinimo ama qaabkuu sida uu hadlay. Madaxweyne qalqal ku jira, madaxweyne siyaasiyiinta ay geesaha ku haystaan oo cabsoonaya maaha, madaxweyne kalsoonida baarlamaanka qaba,
madaxweyne kalsoonida shacabka qaba, madaxweyne kalsoonida ciidanka qaba. Waa fiirsanaysa khudbadiisa dadkii daawaday ayaa daawaday, uuna qof walbana waa dareemi karaa oo Soomaaliya in baraha bulshada ay dhex taalay. Qofkii aan arkin wuu arkayaa. Marka waxyaabaha madaxweynaha maxamed cabdullaahi farmaajo uu madaxweynaha Congo uu ku ammaanay 4 sano waxa uu qabtay, uuna ka warhayo lana socday dhinaca baraha bulshada ama idaacadaha ama waxyaabaha ka dhacay magaalada Muqdisho, wuxuu aad ugu ammaanay madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo la dagaalanka argagixisada ama amniga dalka waxa uu ka qabtay. Wuxuu sheegay madaxweynaha Congo in magaalada Muqdisho ay ahayd 3 beriba diig uu ku daadan jiray, oo argagixisadu ay hotel la qabsan jireen, dad layn jireen, in baabuur qarax magaalada la soo gelin jiray, in goobaha ganacsiga la qarxin jiray, in wadooyin waaweyn, hoteello, waad arkeysaen wax laga sheekeyn karo oo maaha ama Facebook lagu soo koobi karo, iyadoo oo Faransiis oo la fasiriyay ayay meesha ku jirtay. Luuqadooda waxay ahayd luuqad Faransiis lagu turjumay. Marka warkeyga si fiican dhegeyso, dowladaha Jain oo kale, dowladaha Ruushka oo kale waxay si fiican u taageereen madaxweynaha Soomaaliya. Ninkan waa nin aqoon iyo tiyo leh. Dowladihii Mareykanka iyo xiriirkii Soomaaliya ee leh hadduu xumaaday, maaha nin iska fadhinaya. Ninkan aqoontiisa waxay tusaa inuu dhaqaaqo uu saaxiibo samaysto. Maanta Jaina iyo maxaladaha iyo Kuuriya iyo Ruushka iyo wadamada sida aadka Mareykanka iskaga soo horjeedaan, uu Mareykanka ku qasbaya inuu Soomaaliya baryo uu xiriirkii dib u soo celiyo. Ninkan adeer nin aqoon leh, nin aqoon leh oo aqoontiisa ay heer u sarayso, nin waxaan ku aaminay dalka iyo dadka, maaha nin oo laysa dhihi karo ninkan nin iska socdo booqasho isku tega iska calacalaya, maaha. Ninkan aqoonta uu ku hadlayo, hadallada uu ku hadlayo waad arkeysaen. Dadka Soomaaliya waa wada daawateen ninkana daawan ishidle anaa kuushaday haya taleefon kala hadda iga dansan waa inishida, laakiin dadku inta ugu badan baraha bulshada way ka arkeen khudbad Afrika oo dhan laga daawanay, Aasiya iyo Kuuriya iyo Mareykan laga daawanay, khudbadda uu madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo ka jeedi inuu aad u ammaanay in dalkiisa uu horumar gaaray, oo maantana Soomaaliya meesha joogta aysan joogin. Taas waxay ku tusaa in African Union ay laftigooda ay ku ammaanayaan, ama madaxweynaha Congo oo ah madaxweynaha hadda African Union oo sheegay in maanta Soomaaliya guulo la taaban kara ay gaartay, laguna qaban kara 10 sano iyo 15 sano, in 4 sano uu ku qabtay wax 15 sano lagu qabanayo. Taasna ay daliil u tahay horumarka ciidanka, dhaqaalaha ciidanka, dhisidda ciidanka, la dagaalanka argagixisada, magaalada inay nabad tahay, qaraxyo ka dhaceen, ugu siiyo shabaab maanta u suurto weysa inay hoteello iyo qabsadaan. Mama Santay, thank you. Kinshas, thank you. Mama Santay. Marka waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed ee wax qoraya beenta ah, madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo wuxuu halkaas u tagay casuumaad oo ka helay dhiggiisa Congo bis. In madaxweynaha Congo uu noqday madaxweyne tallaabooyin hore u qaaday, rabana in madaxda Afrika ay tagaan ku dhiiradaan Congo. Congo goorma u dambeysa la tago? Ma taqaanaa taariikhda? War wax barta, wax akhriya. Congo goorma ugu dambeysay in Afrika ay tagaan oo madaxda Afrika ay tagaan? Congo goorma u dambeysay? Congo goorma u dambeysay in noqdaan madaxweynaha Afrika? Ma isweydiis taariikhda baro. Tan waxay ka mid tahay inuu ku tallaabsaday madaxweynaha Congo horumar u dalkiisa gaarsiiyo, inuu markaasi soo dhoweeyo madaxweynayaashu casuumaad u sameeyo, Congo loo dalxiis tago. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Marka dadka waxaa la rabaa inay wax bartaan oo wax akhriyaan. Madaxweynaha casuumaad u helay, casuumaad halkaas tegey, wuxuu uga warbixiyey guulaha madaxweynaheena oo maqlaysay horumarka ay Congo gaartay, uga mahadceliyey in shacabka Congo uu yiri in nabadda ay ka shaqaystaan oo dalkooda ay dhistaan oo horumar
ugu baaqay madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo dalkiisana uu dhibkaasoo kasoo kabsaday. Marka laba dal oo dhibaatooyin iyo ay ka dilaaceen meesha qabiilka naga dilaaceen, iyaga fallaagaa ka dilaacay, fallaagooyin ayaa ka dilaacay aada u badan oo kala duwan, oo qaar ku dagaalamayay lugta, qaar ay hub ku dagaalamayeen, qaar ay diyaarada haysteen. Marka fallaagooyin aada u badanaa ka dilaacay, laakiin koonga maanta way soo kabanaysaa. Marka waxyaabaha madaxweyneheena u tegay waxyaabahaas maaha, madaxweynaha Kenya uu la hadlayaa, heshiisuu gelayaa, Kenya iyo Soomaaliya heshiiskeeda maxkamadda adduunka haysa, maxkamadda adduunka na heshiisiinaysa marka ay go-aan soo gaarto. Heshiis kale oo aan geli karna haba yaraato ma jirto. Labada madaxweyne waa kulmi karaan, waa is arki karaan, Congo waa isku arki karaan, maxaa yeelay Congo madaxweynihii African Union jooga oo Congo madaxweynahoodii ah. Laakiin heshiisuu gaarayaa, heshiis oo bahalkii iyo sheekh maxaa la yihahda waqtigiisu uu dhammaaday. Mar waxay ku leeyihiin madaxweynaha Congo beriyey uu leeyay kaala doorashada igala qabo. Madaxweynaha Congo isagaa xukuma African Union, ninkii ciidamada Africa xukuma amarkiisa ayuu ku shaqeeya. Tallaabooyinka ciidamada dowladdu ay kala wareegeen awooddii Africa, madaxweynaha Congo aad ayuu usoo dhoweeyey in awooddii lagu celiyo Soomaaliya, ay Soomaaliya ciidanka jooga ee Afrikaan ay noqoto ciidamo hoostaga dowladda Soomaaliya. Marka waxyaabaha laga hadlay waxyaaba easy maa, waxyaaba aad iyo aada u weyn, waxyaaba oo ii sheeg maxaa la yihahdaa annaka faa'iido noogu jirtayo shacabka Soomaaliyeedii hadal hayeeno caalamkii laga daawanayay ayaa rabtaa inaad dadku uga sheekayso. Atiraahid madaxweyne Farmaajo waxaa heshiisiinaya madaxweynaha Congo, madaxweynaha Congo, madaxweyne Farmaajo iyo madaxweynaha Kenya waa heshiisii kara. Laakiin arrinta aan isku hayno waa arrin ka weyn heshiiska ama madaxweynaha Congo ka weyn ee maxkamad taal. Rurkayga si fiican u dhegeyso, African Union Masar madaxweynahooda ayaa isku dayay inuu dhowr mar heshiisii, waa socon weys. Congo waxba kama bedeli kara waxyaabaha labada dal isku haystaan. Labada dal xuduud markay isku haystaan waa la xalin karaa, oo ciidamada Afrika loo diri karaa, waa halka la dhex gali karaa, iyadana la dhigi karaa, oo halkaasi joog. Laakiin tan waa ka weyntahay, xuduudii waa ka weyntahay. Waxa la isku haysto waa bad, waa baalkii ii sheeg waxaa la yihahdaa meelo ay wadamo badan ay haminayaan oo Yurub kamida, oo dhaqaale iyo shidaal ku jiro. Marka waxyaabaha madaxweynaha Congo wax xalin kara maaha. Marka dadka waxaan leeyahay waxba qorin, waxba aan aqoonin. Waxaan leeyahay madaxweyneheena wuxuu halkaasi u tegay casuumaad u keelay dhiggiisa Congo inuu uga mahad celiyo horumarka Congo, uuna madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo uu u sheego dalka Soomaaliya xaaladda hadda uu ku sugan yahay, uga warbixiyo dhiggiisa dalka Congo. Marka waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed malwarkayga si fiican u dhegeyso. Waxaan rabaa marka qof walba oo idaawanaya oo meel walba oo joogo, waxaan rabaa inaan iraahdo caafimaad lahayn siiyo dadku. Waxna ma yaqaana, waxna ma qor yaqaana, nina wuxuu iskaa kaa dhigaa nin wax yaqaana, adugu wuxuu kuleeyay waxba ma taqaani, haye waaye maya yaa kuu sheegay madaxweynaha Congo codkiisa may tusi kartaa isagoo dhahay Soomaaliya Kenya heshiisiina maya? Waa la qoriyay baraha bulshada lagu qoriyay, aqoon noocaas maa. Marka madaxweynaha Congo waxa uu sheego oo xataa warqad la qoray aysan ahayn, oo maanta markii shirka jiray la qabanayay uu uga mahad celinayay madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo horumarka uu gaaray dalka Soomaaliyana, horumarka uu gaarsiiyey uga mahad celiyay, uuna sheegay in Congo ay diyaar u tahay in Soomaaliya cilaaqaadkii hore iyo xiriirkii uga celiso, wuxuuna ballan qaaday inta uu yahay madaxweynaha African in Soomaaliya wax badan la qaban doono. Siiba madaxweyne farmaajo aad u taageeray in uu kala shaqayn doono horumarka oo rabo inuu dalkiisa gaarsiiyo. Marka waxaan dalka Congo kasoo bixinaa, madaxweynaha Congo kasoo bixin, haddaa rabta inaad iga dhaadhiciso inaan mucaawis la fariin, wuxuu kuleeyay maya wallaahi waxaa sheegay, waxaan ka dhegeystay maxaa la yihahdaa YouTube ama idaacad oo wax soo daysa ayaan ka dhegeystay, oo ninka wuxuu rabo aduu kuu sheegay miska dhegeysanay adiga ninka ma waxa afayeenka Congo miya maya maya wallahi saasaan dad badan ka maqlay maaha. Aniga waxaan ku hadlaya waa warkii madaxweyneyga uu sheegay. Warkayga dhigis waxa aan sheegayo waa waxa madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo uu shir jaraa'id ku qabtay maa, waxa aniga jeclahay maa. Marka waxaan leeyahay dadka caafimaad allah siiyo, madaxweyneheena guul ayuu gaaray, horumar ayuu gaaray, wuxuu ku tallaabsaday horumar la taaban karo. Aada waxa loogu amaaray madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo inta yar uu dalka joogo,
horumarka uu gaarsiiyey. African Union waa ogyihiin, kuwa xalajoog waa ogyihiin, Maraykanka waa ogyihiin. Maxaa la yidhaahdaa ninkii madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo marka uu ahaa ra-iisul wasaare ahaa safiirka Maraykanka, ayaa maalintooda wuxuu yidhi farmaajo doorasho inuu ku darsado maaha, farmaajo waa in layska qabto. Ninkaas nin aan intisa qabsanaa irma taqaana markuu xilka hayay. Nabba ninkii farmaajo diiday inuu farmaajo uu yidhaahdo ciidamada Afrika Muqdisho joogayaan ciidamada Soomaali dagaalka la geliyay, ninkii Maraykanka ee jooga waayay oo madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo xilkiisa ku waayay in dhalinyarada Soomaalida la baabiiyo, Afrikana ay lacag iska qaadato. Marka ninkan farmaajo aqoon badan uu leeyahay, aqoon badan waa ogyahay hadduu sii joogo inuu dad badan ka takhallusay. Wuxuu ogyahay ninkii ku xigay inuu ciriiriyey. Marka ninka noocaasa marka aad aqoon u leedahay wax walbaad ka sheegaysaa. Marka wuxuu yahay farmaajo, waxa ku raba shacabkiisa iyo dadkiisa wax ku raba. Marka waxaan rabaa ummadda Soomaalida inaa ilaahdo. Shalay wuxuu ahaa madaxweyne farmaajo ma dhoofin. Nin shalay waxaan ku murmana dhahay madaxweyne farmaajo ma dhoofi, ma dhoofi karo, ma dhoofi karo. Hadduu dhaafo wallahi billahi gudoomiye inaan biyo ku sheegay. Meesha iga taaba 7 goor, meesha kaa taa 7 goor iska dhaq. Wallahi ma dhoofi karo. Maraykanka yidhi isaga iyo gudoomiye. Hadda Congo may madaxweynaha Congo Afrikaan u haystaa lama celin karo. Nin adi meel lagu raaco la imo waayo, meel lagu raaco la imo. Ninkaan adi rinna celin kara maa, yaa ninka celin kara, ninkaan odhin kara ma dhoofi kara. Dad dhan oo madax u yahay. Niman ka dhahaya ninkaan Maraykan uma socdo. Maraykan wuxuu dhihi karaa dalkaygaga imaan. Isagana wuxuu dhihi karaa Maraykan safaaradiina la guuray. Dasi nin Maraykan meeshaan ma imaan karo. Waa intaas keliya. Marka wax akhriya wax barta ninkaan awood shacab u haystaa. Ninkaan horu u tashtay wuxuu yiri niyo ama dalkan lacag ka qaado ama dadkaaga iyo dalkaaga guul gaarsii diid gaalada. Wallaahi wabillaahi watallaahi bil rabadaana lagu jiraa. Wuxuu madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo ii cadeeyey, waana ii cadeeyey Ismaaciil ahaana inaan been ii sheegay in wadamo badan ay yiraahdeen lacagtaanu ay iskaga tagay meeshaan bil rabadaana lagu jiraa. Ana akhri la aaday wararkaygii si fiican u dhegeysa. Meesha aan joogana rag badanaa joog iyo gabdho ay ku jiraan. Eregaas marka uu nagu dhahay dad badana intay lacag u keeneen yiraahdeen meeshaan iskaga tag waa diiday. Wararkaygii si fiican u dhegeysa. Marka waxaan leeyahay madaxweynaha Congo aadan uga mahadcelinay qadarinta iyo sida sharafta leh ee madaxweyneheena u soo dhoweyn. Wariyaha dad Afrika ah, Afrika Congo ayaa qadarin iyo xushmandikan u haysa heerka loo soo dhoweyn. Markaasaa madax xun oo duluf oo daafac ka galaya shirka loo wuxuu ku leeyahay madaxweyne muddo kuma karinsan karta. Mararka qaar markaan aan fiiriyo waxay dhahdaa dadkan baashi may ka dhargeen ilaa magaalada balaayihii cirbadii iyo waxaa la sheegaya taabuuya bal meelaha la gishto maanta maskaxda kuu kala furay. Adeer madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo wadamo Afrika ah ayaa waxay u soo dhoweynayaan si aan inaba caadeen, waxay u hayaan xushmad iyo qadarin u hayaan adoo Soomaaliya madaxweynahaaga kasoo horjeeda, adoo Soomaaliya oo duluf madaxweynahaaga kasoo horjeeda. Gal Afrika ee doofaarka cuna ayaa ninkan markuu arko u istaagay shaqs sharaf iyo cizo qaabka loo soo dhoweeyey, qabka loo soo dhoweeyey qabka adaadi adoo meeshaan Soomaali dulufan waa leeda farmaajo wallahi, farmaajo wallahi laba sano kuma darsi karto wallahi, xabadaa lagaaga saara wallahi, abgaala kaa saaray wallahi, habgidra kaa saarasa wallahi, wallahi billahi tallahi ina hawiye waa kacin babaabaabaabaanta aad daldalasa aad daldalasa adar hawiyaa kacaya hawi adar hawiye dabaqaanu waardiyeysana hawiye wararigeysa hawiye maanta xabad maro allow yaa weydii oo kuwan mudulood iyo habrigiir shirayaan leeyihin anagu kuma jirno farmaajoan taageerna xabad marna anag cidii xabad kudaa habarteeda iyada kuuse adar anagu hawiye magacaynima lagu qaraabo kara waa kii mudulood rasaali rasaali aan dhigis is aw nima kaan u shidaa telefoon dalsan rasaali aan dhigis hal maran ku shidaa adar mudulood adan ku shidaa mudulood waa taadi ana bani ma wadaaba nin weynoo been sheegay bil rabadaan ku jirnaa brada beento iska ilaalinaa si walba madaxweyne farmaajo u jecel lahay beento iska ilaalinaa adeer beento waa shay xaraan dambi waay mudulood aan ku shinaa mudulood waxay tiraa farmaajo al-aksi markaan ku keenay mudulood waxa tiraa odayaashii sharafta lahaa ciisada farmaajo al-aksi
farmaajo meel isku keenay adeer wari adeer dadka magaxa uga ciyaarna adeer adaa qabiilaysta adaa tuuga mooryaane wari si fiican dhegeys warkeega si fiican dhegeys. Horta madaxweyne farmaajo inay shida khudbada madaxweyne farmaajo inay shida farmaajo farmaajo aabe farmaajo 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 fifa farmaajo ada fifa fifa adeer saa iga badan aniga walaahi waa la dhimaa saa iga badan adeer isaga iga badan aniga oran kugu sheega adeer. Horta waxaa ogtiin male guryihiin iska aada adeer congo congo ayaa saas qadarin iyo soo dhoweynba u haya adoo dilifa oo qabiil kaa buuxo waladaade bal fiiri adeer heybada iyo sharafta day heybada heybada iyo sharafta day qaabka loo soo dhoweeyey day soomaali weligeed horumar gaari mayso war mudulood iyo gee mudulood adiga sug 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 ha degdegin baraada dadkaan qancin. Qadka xun raalli ahaada iyadoo shirkaasi laga leeyahay danan gaara loogu soo horjeestay dowladnimada adeer waa kuu sheegay dadkan ma rabaan dabaq in laga dumiyo dadkan ma rabaan mudulood ma rabaan in guryahoodii laysku xabaday ma rabaan dadkan ganacsigoodii in laga burburiyo ma rabaan bal warkeega si fiican dhegeyso ilma caruurtoodii dabada geysa oo hal guri kulahayn bal warkeega si fiican dhegeyso hal dukaan kulahayn ayaa raba dadkan inay barakiciyaan mudulood ee abgaal inay barakiciyaan dahe arday daawde yaa ruuda abgaal dagaal ma rabo dahe bal warkeega si fiican dhegeyso yaa rooy abgaal dehe abgaal dehe dagaal ma rabaan dehe iraadi abgaal fiirihaada waa kuwaana dehe nabaday qaateen dehe yay waxay ku leeyihiin dowladda looga soo horjeedo wari weli weli maxay kula tahay maxay kula tahay odayaashii hadlaya maxay kula tahay adeer farmaajaa lacagsii soo dhano adeer dadkan ma rabaan in guryahoodii gutaan iyo caruurtooda barakacaan ma rabaan because ninkan caruurtoosi iyo xaaskiisa u degan dahe yaa rooy mudulood waxbad ma rabaan wala yaayse dadkan been iyo naxle inay sheegin kaaraan iyo cabdicasiis ayaa xabad ka socotaa kaaraan iyo cabdicasiis ayaa xabad ka socotaa kaaraan iyo cabdicasiis ayaa xabad ka socotaa leefan ku jira adigoo maasan bal warkeyga si fiican dhegeyso bal warkeyga si fiican dhegeyso bal warkeyga bal warkeyga si fiican dhegeyso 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 dee adeer been miyagu imaanaysay been miyagu imaanaysay adeer yaa adeer mudulood xabad ma rabaan ninaa rabaa qurbaha jooga inuu mudulood bara kiciyo adeer mudulood dad nabada rabo waay mudulood waa daaleen adeer adeer mudulood waa daaleen xabad ba haddii faa'iido leedahay mudulood maanta waa ogyihin waxay tahay maanta nin loo sheegaya xabad waxa ay tahay wallaahi ma jirto
مدلود حبض وي تغانا ما انت نم مدلود انا بلا وركي يصف عون دقيس ان مدلود وي تغانا حبض دقال واسو عرقتي وكدرقتي مي انتوا وحان لين هاي يعني عرورتا ايه قبلها نالك بركين ان إيه إيش لايفك كبعد ما كسوى عساي من سحدة وربحيني هاي سعد يوم ماس مركب عن ربع ضدك الصوماليات إنا وش هيجو مدلوت ها لايف عن كجرا ما وربحينا إيه سام مس لايف كبعد ما كسوى لايف كان كسوى مركب لايف كسوى عن كسوى والوركيجا سيف عون دقيس والوركيجا سيف عون دقيس إنكم مع السن وحان ربا دتك الصوماليات يداوني مقلي موغال يداوني وحان ربا إنا إرادو إن دول إني مدى أنا قبضا أنا قوى برقيد لان كدشي مدلون نوا كدشي مكوز هوية أسلنا لبضا إنو مانتا حبضا الدين الويدي وين برينا أنا يغاتان لان وين برينا غريان موغادو نيت مانتا عيد يا برقيد لان أبقال نبتك جعل مجل نكر ربا مركينا أبقال يا برقيد لان نبتك حبضك نحب اللابو ربينا أبقى للقهيو وكاران يا عبد العزيز إلا بون داري شبس كاران حبتك بالله بط ننك الربائين ودق ماذا خضن إلا ورشدها إلا ديني لي دتك برك عيوها برقيو تهدقن وحين الله يا هاي حبت داين ينكو عصب لكن والين ننسيني سومالو وحي ترى هذا دريق محاكولة لك كان دب كان مانتن واسك بحا قياس دي لو قول كل كيس ما قياس كرت لكن دكسي ما قياس صارت وبيع صارت بيع كر كرنا وذا وقت هذا كينو أقل كلية أما هدول دحول يعني دحول شاك توري هدول قاس يعني قاس كجابينه ما هي ردب كوا شيء سو ماله وحي ترى هذا دقي ما حاكل هالك كينه دم بس نيكو كوي استعجى كل الكيس يا خان سو ماله دو بيع ما شكتا لكن بينكم ما مهر سو ماله دو بيع ما شكتا بينكم ما مهر ninka raba maanta in magaalada aan xabad ka bilaabo xabada kugu cusub xabada ayaa kugu cusub laakiin waa dhimini iyada laftigeeda kugu tilmaama waa dhimini ilaa aad dhimis ma fahmis laakiin maalintii aad dhimis oo caloosha ama bask oo kaajir oo aad dhimano caloosha lagu talo oo lug iyo gacan ay bareel ku noqdaan waa dareemaysaa maalmaal maxkamada in lagu weydiiyo traadniyo wallahi xabada war hebelow wadigii ka dagaalamayay shiir kale بل كورن أنا يعني نيو هدن دولة ده عن مالح تو أيضا إشكو أبى بش أنا والله بقاري وتجني كهستا أبوها ودشي كوني سارين ويل كلا إما درنا هينا قاري وتا سد حدنا اسمه واحد كرنا مايا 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 مالح إشكو حيران والله مالح إشكو حيران صحيح حبض أنا صارك وكبريا حبض أنا صارك وكبريا والله إشكو داف ترى مخسينا يا دولة ده يوضح لك أنت قل لي وكبريا أذو أجين دولة ده فسحك غادو ما بحي هذا إسكت ودما هلكاسي غناسي ودما داسك والله انا حبت كل الكذا قال وني كان هدا علينا وركجوق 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 بريو مالين مال ما كمد سدا اني هدا ان لي حبت ما انت اني هدي لي ويدي والله وبالله والله لوغان اني كدعل ان جعلين لوغان عند غنا ان لبن ان اسكو حبدين حتى ان ان جعلين ولوركي دغيس صدون صنا ايان كو دحجري مدفع ان دلن يرد الصوماليد اي يقانين وحان امبحش فري وفري من يردو عيلا ذا قدو مي مدفع سهر عي متغانا مركاس عيلا ها وفري اسكراف قريو كوهب سنة جو ورليق لكويا مركاس عيلا قريو قور يبلاي اكد حقسي دات كي درسكو كويا عيلا والويا عبارك بعدي وعلى اللي هويو يلا بدي دعونو يقبر كالو درسكا لجوكتا ايا كل بات والا سفيرنا حقا فيري حقا فيري حقا فيري والا سفيرنا حقا فيري انت عثمان عاتا نجي جري مدينه وحنا نجي جري مو ما عيسي نكي مو عمر فينش هل كان وحنا نجي جري موسى سودي له هل كان وحنا نجي جري نلي يراد حرام كنا يعني كم تقانين هل كان نا ما درنا نه سجن اللي يراد جدك وش ذا حسكيست مدفع ماله كين حق فيري وانت فيري وانت فيري وانت فيري مال وكين لم يغان بس كي مركو حنفعش فري روكي يصير في عندك إيش markaas ayaan markii la joogay waxaan leeyahay madfacii laga tuuray dhinacaas iyo madiino ee xaafadaha wardhigli ku dhacay intaa laga tuuray
markii la raadiyo oo la yiraahdo gurigaas aniga madfac nooga soo tuurteen, dadaa nooga disheen, dood noqoto oo laysku qabsado ayaa leeyahy, maxaa horta madfac usoo tuurteen? Waa la baraawiynahay. Hadda ciidamada dowladda meeshaa lagu tababaraa moogta badda lagu tababaraa, markaas waxaa maqlay basuka sida loo ridaya jabo alaad mucaali cabaarka bacdi maxabadaa bilaabatay sida loo riday qoryaha dhishiikaha sida loo babinaya hadaad aragto cunuga loogu tababaray meeshaan haddaad aragto waa yaabe walahi tokisom waa yaabe adi laftigaaga yaabay sida loo tababaray waa yaabe markaasaa waxaa isleeda war maxaan dhacay markaasaa le qoryaha la baraaweyna markaasa wuxuu ku leeyay markii qoryaha la baraaweynay oo badda maa ku baraaweysay badda maa ku baraaweysay maya badda haddii lagu baraawiyo qoriga muxuu sheegaa inuu wax dilay in kale ma sheegaayo markii dadkaa lagu baraaweyna ala soo siina bitan jiib i adana weydi adar anaga qorina weydi adar magaaladana ku dhalana adar qorina weydi anaga wuxuu yahay ninaa maanta intuu ka yimid london oo carcar la yidhahay sadiq john nina leeyahay xabadda magaalada muqdisho ku cusubtahay shiir kalaa xirtay shiirka adar aniga shiir kalaan joogay markii maleeshiyada beesha reexi saleymaan ay wadooyinka u xirnaayeen mararkiiga dhegeyso wajidka warshadaha isbaarooyinka saddex sida afar afrad u taalleen marorkiiga si fiican u dhigaysa adig oo aniga wiilal adeeraday dhalay inay isbaarada u taalin sadiq john xaggee jirta adig xaggee jirta adeer markii madfacyada iyo xabadaha laba gaari salawaasa wiilashii adeeraday dhalayn ma mara inti laysku qabo oo qaad laysku qabsada labada isbiga markaas laba iska dilaayan darama abarorgeys sadiq john xaguu jiri markaas fulxumadaas xaguu jiri markii dalka dhacaya sadiqa waa dhadhaminaya xabad insha allah hadduu ilaah iraado markaad kuleelkeeda dhamiso ayaad adigana dadka uga sheekeynaysa annaga waxaa nabadda dadku ilaa hadda waxay leeyihin war ismaaciil oo nabadda aad ka hadlaso dowladdaad taageerayso maxay tahay adeer aniga waan soo arkay dambasan kusoo istaagay gurigaan igu dhegan ku dhacay ilaaha gurigeen naga badbaadiy saasuu mar noo dhaafa mar saasuu noo dhaafa goormuu gurigeenu ku dhici doonaa suuqa bakaaraha waxaan ogaa lagu soo riday 11 hobi cabdiqibdi 11 habi oo dumarkii meydkooda la kala garan waay marorkiiga si fiican u dhegeyso yaa dhihi kara waa been yaa dhihi kara adeer inta ugu dhiman ay ku badatay habargidin ahayd marorkiiga si fiican u dhegeyso xaggee jireen sheekh shariifi xaj sheekh sadiq jooni xaggee jireen markiisa noocaasay dhacaya adeer wallaahi oo billaahi oo tallaahi sidii ninkii muxuu ahaa magaciisa indhacde xabad haddaada dhadhamin dadna faraha kama qaadaysa dad badanaa isweydiiyey idaacadaa u tegay gurigiisa hortiisa in dhacdo hadal may may markalaan waraysi in siinaa iska tagay wuxuus yihi warantii warantii beebaha wadata gurigaaga kugu imaanaya adeer isgaabi isgaabi meeluu ka baxaa la waayay dadku waxay yidhaha marna gurigiisuu aada marna ilan hotel uu nimankii ku jira iyo jasiira oo u cararay halkaasuu mar walba ku dhudhunta adeer ninaan kuleelka xabadda dhadhamin aniga wallaahi dowladda nabadda ay raadinaysa waxaan dhihi lahaa horta halaga dilaba qoor dhowr qofood hubna halaga qabsaday abaar halaga jajacsiiye bal xabad ha lagu bilaabo mar waxaan hubaa saacado ka bacdi inuu dhihi doono maya bis waaye innaa lilaahi wainnaa ilayhi raajicuun intii dhimato waa dhammaatay waxaan ku baaqaa nabad janaal xuud ma taqaanaa xawaal waxaa laga waayey hirshabeele foodada ka daa maya haram cadaa loo geeyay haram cadaa indhaha ka bixisay duurka magaalada uu joogaa maalin maalmaha ka mida ayuu soo baxay ninaa iga sheekeeyay wallahi uu soo baxay magaalada yimi xabada ku bilaabo jajaq kabtay maaragtaa lagu dhigay 12 laga dilay kabtay maaragta ilaa uu cabaado uu yidhahdo maya aniga dagaal mooda dagaal ayaa laygu soo qaaday rajana xuudo soo soco weerar maya maya nimana haram cad la yihahdaa meeshii la keenay uma socda aniga uma socda meelleeda xamar kulaha nabaddaha nabaddaha laga shaqeey warjana xuudo adi maa nabad ka shaqeynaya oo fiican tahay haddaa mucaaradkii dowladda ugu baaqaysay nabada laga shaqeeya waa fiican tahay xabadduu dhadhamiyey xabadda ayuu dhadhamiyey cunugaan darajada 4 sano iskaga helay gaashaanla sare helay aniga imaadeerka aan oo adeerkay dhalay nabadda iyo dowladnimada wacdiga aan u dhiiba hubka dowladda iska soo celiy saadiqow walaalka aha imaadeeraana adeerkiyaa ku dhalay iska soo wareeji hubka dowladda kala tagtay walaahda ku waareen oo billahada ku waareen oo tallahda ku waareen hubka ciidamada dowladda a kala tagtay meesha reexay saleemaan hadda hub kala cari lahayd oo saleemaan dhexdiisa han lahayd waxyaabo dhan ay han lahayd ceer haddaa kala cari lahayd waxyaabo dhan ay han lahayd adeer beer iyo qabiil iyo dad iyo waa kala carari kartaa laakiin qaran hubkiisa dakana qaran lama galo dakana qaran lama dal
maalin maalmaha kamid ah dadku waxay ku leeyihin soo ninkaa ninkii maaha ninkaa ninkii landheernimada sheegin jiray soo maaha saan xabsiga ku dhex jiray adoo gacmaha ka xiran in maxkamada xooga ciidamada xooga dalka soomaaliya lagu soo jiji sidii ilkacasi oo gobolkan amiirka baabuurta kala hagayay qaraxa kala hagayay nimanka shabaabka kala hagayay maalin maalmaha kamid a markii la tooganay ilkacasi soomaali wuxuu yidhi hadaa calaacala xataa waa qusla sahal yirmiya tiirka markii la geeyay waa qusla sahal oo farxada kaa muuqata markaasuu yidhi maya murugoona waa ujeedaa in lay dilaayay maalin maalmaha kamid a adoo saas u xirxiran oo dulufka dharka dulufka kuu xiran yihin maxkamadda ciidamada qalabka sira ilaahay waana tusi karaa adoo lagu soo taagayay saadiqow dhibaatada aada gobolkeena ku hayso waa ka qoomaweyne insha allah haduu ilaah yiray adiga iyo kuwa kula midka magaaladan ku abaabulaya dhibaato iyo abaabul qabiilba maalin maalmaha kamida waad ka shanlayn doontay adana anigu waqtigaan lahay waana dhibana laakiin waxaana kaga tegayaa oo mar walba ininkaga in kugu waaniya waanideeda inaad qaadatiin hubka dowladda soo wareeji si nabada iskaga tag dalkan waa lagu cafinayaa iska tag caruurtaadii xaaskaagi iska tag lanantaada iskaga noqo wallaahi wa billaahi oo tullaahi inaan qabiil kugu taageerin walaalnimo kugu taageerin adeerkii dhalo kugu taageerin qofka ugu horreeya ee qoriga soo qaadanaya kula dagaalamaya anaa ka mid sabab ingiriisaa ka timid ingiriisaa ka imid waxaan u yimid inaan dalkayga caawiyo dadkayga caawiyo afar sano ayaad waxaa adeed gaashaanla sare $10 aad maama sida ma sheegi kartaa oo agoona ama jidkaad oo maraa intaa u isaagta saadiqow $70,000 wiigi waa qaada bishii waa qaadanaysay gobolka banaadir $70,000 oo kusoo gelaysay warkayga si fiican u dhegayso annakana anakoo waxayn ayaan afkeena iyo leefkeena aan dadka soomaaliyeed lacago ugu siinanaan afurin u siinana warkayga si fiican u dhegayso dalkan iyo dadkan iskaga tag mar labaad iyo mar saddexaad aan kuga celinaya waxaan kuula hadlaya waa walaaltinimo waxaan kuula hadlaya waa imaadeernimo waxaan kuula hadlaya nin adeerka dhalay meesha aad degantah oo dadkayga degan yihiin oo walaalada iyo adeerada ay degan yihiin waxaan ku leeyahay oo kugu waaniya wallaahi oo billaahi oo tallaahi waa saddexda wallaahi hub dowladeed inaad ku waareen hub dowladeed dakane dowladeed inaad ku waareen iskaga tag maanta iyadoo ciidan daadan oo dhiig daadan hubkaan iska soo wareeji iskaga tag waa iga talo talada ugu wanaagsanaan ku siiyay laakiin maalintay wiilal dhintaan ama dhinacaas ka dhintaan ama dhinacaan ka dhintaan aday caabu ku leedahay hadaadan dhimanayn ma sheegin sida nimanka shabaabka la leeyahay afartiin ama shantiina ninkaana in xukuma qaraxyo isku wada xira markaa dadka laysiin hoteelka qabsatiin oo baawarka qaraxa galo dadka dhanaan laysiin ma soo noqonaysiin qaraxaan ayaa xabadda ku dhacsaa waa dhimanaysiin ma sheegin inaa intaa qarax isku xirto ciidamada dhalinyarada aada wadato aad la dagaal la gasho aad ku dhimanaysa ma sheegin laakiin xabad hadday bilaabato waa midaa ka qoobameyn doonti waa mid noloshaada inta ka dhiman wallaahi waa dhimanaa inaan bee kuu sheegin wallaahi waa dhimanaa beriba aan dhintaa daarabay naftaan daynaya ugu tahay ilaahay hortiisa waxaan ka caddaynayaa ummadda soomaaliyeedna aan u caddaynayaa leefkaygana aad ka daawan doontiin haddaan nool ahayna aan inii duubi doono anoo maxkamadda taaganba inaad ka qoobameyn doontiin dakana dowladeed lama galo wallaahi ma maqasheen horta interpol waxaa la yidhahda qofkii yaqaanaa soo qor interpol haddaad taqaano mar dhulkayga dhegeyso marwarkayga si fiican u dhegeyso interpol waxaa lalahanaa inay sheegiyeen waa booliiska adduunka waxaa iska shaqeeyaan wadamada dalalka ay joogaan marwarkayga si fiican u dhegeyso wadamada wadan walba ay joogaan wadanka soomaaliya haddii ay uga baahato wadanka faransiiska nin ka mida inay interpol wareejiso marwarkayga dhegeyso ee booliiska ku wareejido faransiiska interpol
booliiska adduunka isku xiran waa waddan walba booliisu leeyahay, laakiin waxaa jira booliis interpol la yidhaahdo oo waddamada adduunka oo dhan ka wada shaqeeya. Qofka loo baahdo booliiskeenna taliya xijaar, hadduu maraykanka warqad u qoro, ninkaas la yidhahdo sawirkiisa iyo magaciisa maraykanka jooga, hala keen muqdisho, hala keen muqdisho, lagu keena. Wallahi inaan biyo ku shan, wallahi waa dhaartay wiil ku dilay London dhexbartamaha London, sadaq waa ogyahay. Taksi ku waday markaas iyo shan bilowsha labada waa ogyahay. Dhexbartamaha London wiil ku dilay gabar booliisa, lagu wiil oo Soomaali, oo midna ma jirtan yahay, oo maleena kala ma aqaane. Tigidu soo goostay islaabeenimadii, wuxuu ka soo degay xamar, wuxuu tagay Puntland. Warbixin il raadiyay waxaa laga helay halkan. Booliiska Soomaaliya wareejiyay, waa loo dhiibay booliiska Ingiriiska, loo dhiibay London, lagu celiyay London, lagu xukumay xabsi daa'im. Warkayga si fiican u dhigis, nina wuxuu aaminsan yahay dowladdan dembi ka gelayaa. Aniga waxaan joogaa Holland, aniga waxaan joogaa Finland, aniga waxaan joogaa Jarmal, dowladdan wax ka gelayaa, dembiyaa ka gelayaa. Keliya labadan sano ha dhammaato, labadan sano ha dhammaato, dad badan oo taqaaniin ayaad arki doontiin oo maxkamadda soo saari doona, maxkamadda ciidamada khilaafka sida. Inta liyaha booliiska u yidhahda ninkaasaa u baahanahay, sawirkiisu waa kaas, magaaladaasu degan yahay, xaafaddaasu ka degan yahay, si degdega in diyaaradna lagugu soo saaray, xamarna loo keeno. Ninaa wuxuu aaminsan yahay in xabadda la rido keliya dagaal u yahay. Marka leefkayga maantoona ka dhahay ree hebeley, ree hebelow, ree hebelow, kaca iska dhiciya dowladda, ciidamada dowladda waa tuug, fiir, ciidamada dowladda waa tuug, haramcad waa tuug, booliiska waa tuug, waran waa tuug, ciidankii qaranka Soomaaliyeed ee sharafta naga mudnaa, ee waajib ka ahaa inaan taageerno, garab siino, ninka caynaya ayaa wuxuu rabaa inuu ku nabad galo, inaad nabad gasho carabta, oo aad ku nabad gasho dalka aad joogta. Saddexda wallahi waa ka qoomeynay, saddexda wallahi ayaa maray, waa ka qoomeynay. Labadan sano ha dhammaato, ilaahay si nabada ha noogu dhameeyo labadan sano. Waad arki doontaa ciidanka sheeg maxaa la yidhaahdaa booliiska inay leefan ku jira adigoo maasan. Maya maya, waa maasan tahay markaan leef ka baxayso. Warkeygii si fiican dhigis, nina wuxuu aaminsan yahay Fiilana joogtaa, Holana joogtaa, ay madaxweynaha, ciidanka booliiska iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya waa tuugo, Mooriyaan qabiil waaye, Mareexaan waaye, waaye kaa saarto, kaa saarto. Wallaahi dalkan sidiisaa lagu soo celaa, dalkan siduu ahaan jiraa lagu soo celinaa, insha allah haduu ilaahay hore u soconaya hore, insha allah haduu ilaahay dowladnimada, qarannimada, sharafta, insha allah haduu ilaahay yiraahdo ayaa dambayn doonta. Dambiyaa la gelaa Yurubaa la aada, dambiyaa la gelaa Afrikaa la aada, wala wada jooga duu ilaahay yiraahdo. Aniga dowladda Soomaaliya ima qaban kartano, meel hebel aan jooga, kuma qaban karto meel hebel aad joogta. Labadan sano ha dhammaato, labadan sano marka ay dhammaato aad arki doonta haduu ilaahay yiraahdo. Mashaqada iyo siyaasadda fooshxun aan ka gudubno haduu ilaahay yiraahdo. Labada sano waxaad arki doontaa dad intii laga keenay Yurub baasaboor Yurub leh xabsida xabsiga dhex ku xira, oo dhahay maalin maalmaanka aniga waxaa laga soo qabtay Holland, aniga waxaa laga soo qabtay Finland, waxaa lagu soo eediyey inaan dowladda iyo askarta ay muuqaalkiisa loo shida. Shuutahay ka jawaabaan leeyay ninkan, ninkan 10 sano oo xariga iyo intaasu kun oo doolar uu bixinaya xabsigaa la geeyay. Isfuro 10 sano marka uu dhammaysto, 10 sano oo xabsigaa si nabad ugu dhammaysto, oo si akhlaaq leh ugu dhammaysto, ayaa lacagtiina uu bixinaya akoonka dowladda lagu shubay. Xaggee ka keenay 100 kun oo doolar bix haddii lagu yahay, xaggee keenay? Habartaa uma haysatay wargeys ifaan dhigis. Adeer dowladnimada iyo qarannimada ayaa muhiimsan. Ninaa wuxuu joogaa, wuxuu aaminsan yahay inuu Mareykan iyo Ingiriiska joogo oo dowladda caynaya. Ingiriiska aad moodaa inaad ku nabadgelis, wallahi booliiska interpol kusoo xiray, wallahi wabilaahi utala booliiska interpol kusoo xiray. Laakiin labadan sano aan gudubno, qorsho badanaa diyaarsan, qorsho badanaa diyaarsan, labadan sano aan gudubno, insha allah haduu ilaahay.
هذا القولة إني رجيني يا شعبك الصومالي، القولة إني رجيني يا قرن بدا يدول إني بدا نقبضا مركلة فرماجي إن شاء الله دو إلهي لهذا محيري. هي تري قبل هي عين ساعة بابا سهورة بلوك بلوك أنت سهورة بلوك بح واساري سهر واساري أنا يا سانك واساري بعد ما بي إلجي داير على سو دهو أنا يا قف عي تماي إما داون كر قفر ما جا عينه إما داون كر قف أنا يا عينه إما داون كر قف شعب كي داونه إما عين كر بلوك داير على سو يبلون باي باي I love you so much. Waturi, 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 waturi. Sanka waturi, brother. Skadda aydan. Waturi, wabahdi, wabahdi. Gula ini rijinia. Madawini Muhammad Abdullahi Farmajo. Ilaha sinna badaha nagu keeno. Inshallah marka usoon noqdo hawlo badan ayaa jiri doona. Hawlo badan ayaa jiri doona. Mar rabbi inaan inta ka sheego. Ilaha inna badaha ku keeno. Dalkaan bad iyo biya loo kala baxaa. Bad iyo biya loo kala baxaa durro. إن شاء الله دو إلهي ده وإن سلامي قولة إني رجي ما يتري محولي يا هاي سهورة حبا دبا يا لقاجي وما سنتي قولة إني رجي مركلة فرماجو ما عدتل هذين مدعوينها شرفت لك مدعوين قولة يسر دول النمل وعدم قوة أركب واحد دول النمل اللي يريده سقاب كوي يا صدّون صنيع حبضي بشوف بشوف وجد ما أنت النبض يبرواغ مجال ذي نكون راح يصنيع ملو البنت جي قول إيه جبني بو مركلة فرماج إن شاء الله دو إلهي.